بسم الله السلام الله عليكم انت سوغناتي انتيو سلامتا سي رديان اردي جيك وليبا ميلون هسين كود بياني اشاركي سغالات يونيت كوات بوغ راو براكتيس اند بروغريس وليبا سين كدل بداني هدي الهي كرال نغد انتي سن هنديار كرودن اكال ويلكم On Wednesday evening, we went to the town hall. It was the last day of the year. And a large crowd of people had gathered under the town hall clock. It would strike 12 in 20 minutes time, 15 minutes past, and then at 5 to 12, the clock stopped. The big minute hand did not move. We waited and waited, but nothing happened. Suddenly, someone shouted, It's 2 minutes past 12. The clock has stopped. I looked at my watch. It was true. The big clock refused to welcome the new year. At that moment, everybody began to laugh and sing. Ardayda sharafta leh. Waliba geega si waliba meelun asin ka gudbiyane. Unnukwa eh, bahadu wal barashoda jail ima lamintu, ii bahadu wal barashoda jail unnukwa eh. Asharka saga alad o iwanshi ii a call welcome. Hadda waayowki, diirinay, ha, fardira lere af maika call. A call welcome, hobu unu sido kala andiknonu wali bannagaday, hadda waayowki, diirinay. Asharkan waliba sharahan u ka dhisanya grammar linka saw biri position of time meelayaha waqti sheegaha naxw linka saw u ka dhisanya ho al aan diidnana eedi eedan ka faa'iideysan doona buugun ama asharkan biri position of time naxw linka saw ha ka duruga markan sharaxaadi a call welcome Haddo waayow ki fayla haayu. A call. Welcome. Haddo waayow ki. Diri naayu. On Wednesday. Arbaadi. Evening. Feed ki arbaahet. Meelin mal erna Wednesday shaleediya mal erna. Arayka swarta wali balin kadda waaga illama. May wali ingriska. British accent iyo American accent iyo leey lahjada Mareykanka iyo lahjada Britain markan maadaama luqadda halinto eto lama lahjadood lata sida Mike iyo Mahatiriga han lamaadiyoba af Soomaali ayno af Soomaalina in iska kooyeen lama lahjadood saasan shalayeen han dhawaaqi erayo birsho dhawaasho markii la ka dhawaaqaw walaago shal bedelayeen markii uu nalaana Wednesday iyo Wednesday lamaada lahjadooda shalayeen dhawaaqada ka nagoy Wednesday dhawaaqo Wednesday na dhawaaqo markum Wednesday dheh ama Wednesday dheh Wednesday ba'ri anha ka gaat Wednesday evening fiidki arbaahad annago erri kor may ontaasi meel liin sheeni On my mail in shani. Farur, my berberka kajay yalerif. Fadul yari, fadul. On my mail in shani. Arbaba mail in tale. Tasintun ogano libehani. Gadalaka ogana don hadil hair. On Wednesday evening, Arbadi feet ki arbahed. We on went to Waliba and Bunny. The town hall. Degaan degga magaalada Ambani town waliba leeray magaalo howl waliba howl buu af Soomaaliga af Maayka howl ama degaan degu meelo nin isku kooyow bar lugu baxsi oo lama sadu madaxtooyada oo kala meelo nin isku kooyow leere it was waliba haytay the last day maalintii in ka dambaytay haytay of the year oo sanadka markaasay oo degaan degan nin isku seeday it was waliba haytay
The last day maalinta inka dambowtiya haiti of the year sinadka. An elach crowd of people. Latch waliba laka ma'na ey. Billeringa lere. Crowd waliba bulshu. Ha. People unnaddadu. Markan waliba lena. It was waliba haitay the last day maalinti inka dambuytiya haitay of the year sinitka. An elach crowd of people. Bulshu. Billering. Oddad eh. Mbona ito gadal gadalang ma'na ey. Ha. Waliba lata. Waliba. Islamar kaasna. Bulshe. Karawdu. Larch bilirungu. People na dadu. Waliba na. Bulshe. Bilirung. Oddad e. Had gathered. In iska koyay. Under. Host. The town hall. Degaan degga bilidka klok meela saadda katal. Meelung markan wali baddareyama hayna ha. Inti degaan degga bilidka meel eh saad wien katal. Saad daasey o meel kor e katal. Degaan degga nadatka inisko koeyang. It was wali bahaytay the last day maalinti inka dambu itiya haytay. An elach crowd of people bulshu badano baahadle. Amma bulshu badan o billeering. Had gathered under iya inisko koi. The town hall clock. Degaan degga bilidk. Wa girboda amalu. Iyodo leska madali. Amma darbana mooday. Amma stadium ayub. Sadiba meeli laka ballamon inisko koi. It would. Wali bahaytay. Strike inti iye tunta ama jukait tu elif tum illama in 20 minutes ah tum illama mailing manne tum illama saa antabas islam galadana dadka birshay inta badan wali bandhikayna tum illama hablka riliyu markan haaska duub waqtiga ama isbeddele sidisba saacado adduunka la kaysaabtamo lisaal hamingnima iyo isbeddela saacada inta badan tuma illama markan ujeedadi maayt lisaaw markan it saacadaasayow markan ilaan saacadii aan dambayt it saacada would strike waliba abbaarasay ama tumaasay ama ka beeganaytay tu alif tum illa mika baganite in 20 minutes tum illa masaa oo hamiinki dhatis ah oo 20 dhiman tum illa masaa 20 dhiman yahayte macni li saahmiin 20 dhiman ayte hamiin meelu ma kiyaala laakin waqtiga saacadda isbedelaysa saase wali balanna it would strike saacadda wali ba garaacsay ama tumaasay tu alif in 20 minutes li saa ama tum illa masaa mirta ama leelki oo 20 dhiman ahayd intii uu warkun sheegani time waqtigi ha waliba waqtiga hayayu lisa oo 20 daqiiqo dhiman 15 minutes tuma ishan daqiiqo past iyo gudubti hatana iyadoo tuma ilaa saa ama lise ahemignima. Labaatan dagiga dimantaa waqtiga. Tum ishan dagiga rubisa alin kasay. Waqtigi saadi ya gudubi. And then. Mardasi kubaadi jana. At 5. Shanti. Shang. At 5 to 2 alif. Tum illa masaa o shan dagiga dimang hatan. Ama lisa o shan dagiga dimang. The clock saadi stopped surunti. Waqtiga wali bahay maddi meelin in isku wayay oo dadkii in isku wayeen degaan dega tuma il macni li saahmiignimo oo 20 dhiman ahayd waqtiga madda saasa ka beeganahay tuma ishan dagiigi dhaaftiye leeylankan qoraage waqtigi
شان دقيقة يوغو دمانتا توم إلا مساع أما اللي ساعة همين نما أو شان دقيقة دمان The clock stopped ساعة دي سورنتي كوي دا داقا جيه ولي بالليا قراغا The big clock the big minute يا إرفادي big وين انتا ليرا إلهي با وين minute ولي بواهان دقيقة دو handen ولي بواه galantu galanta atatan bani aadan ka taala mal in la jeedo tan wali bal in la jeedo saacada ka taala saacada uu weyn aragti galan wali bal leeyna ha la wareejiyo galanyo wareegada erfa galanyi leey galanyo to wali ba xisaaba se daqiiqada toona wali ba xisaaba se saacada saasay in shal goran saacado wareegadaayo oo derbiye la dhagsado markan wali balayaa the big minute hand ha galanta wiin oo daqiiqada hisaabiyaasu did not move ma dhagaagna we on waited sugni maddi macnihi saacadda iyo surunti iyado shan daqiiqa dhimanta lisa shan daqiiqa dhiman maddi saacadda surunti wali balayaa the big minute hand galanti winayti oo daqiiqada hisaaba siya did not move ma ma dhagaag we waited and waited we on waited sugni and waited wana sugni but lakin nothing happened walba ma dhineeri dadkun waliba sugaayeen anti saacadaasay dhagaagda sugaayeen laakiin walba ma dhiin oo macnihi dhagaag ma soo bin yaliin la jeeda we waited and waited Sugni sugni, but nothing happened. Lakin walba madin. Suddenly, isla madiba, isla markiba, someone, gofa shouted, gof kowa gaili. Gofa afkafurudi, fantarami, ye rayin rir mic, lankoha biedan gaili. Wah, hebeloa fantarami. We waited and waited, sugni sugni, but nothing happened. Lakin walba madin. Suddenly, isla markiba, Someone gofa shouted gaily. May I relanki? It's 2 minutes past 12. It's 2 minutes past 12. Tumi illa masala madagigi dafti you. Tumi illa masala madagigi dafti you. Yelanki gaily. Markilanki sas and kagaily. Tumi la masaa la madagi ka daftiyu am lisa la mad lisa heming ni la madagi ka daftiyu ka kaili meli ni lo dadki ina sku koyono wada la surunya the clock saadi has stopped saadi tegante surunti ba yana awal daqiiqa diya surunti kan daqiiqa da minut ka xisaaba wa surumi hatana saadi winayti ba istegdi I looked wali balaya lanka goraaga eh an waliba fiiriyey madaas walibana dareema senti meelasay roogi I looked an waliba fiiriyey eray my watch saaday fiiri saada tiiday oo macnihi galanta in ka hirinta ya fiiri tan wiin oo dadkan wada fiiriyayoon derbiga surunta taasi daqiiqadani surunti mar la dhaafiyey surunti haddana saadi ka darsanti lankan madig ay liyay u saari tumi lama saal lama lisaal lama lama daqiiqa dhaafti lanka goraaga wali balayaana markan saacadii tatee fiiri oo galantay in kirinayd it saadaasayo oo ana fiiri tiday was true rumahayti ha saanayti oo macnihi sida lanka u soo kagayliya yeena sheega siyo oo macnihi lisa lama dagaga dhaafti madi lanki eri sidaas haatay yeena sheega say warka is sheeniyo The big clock saa adduwing umarkan. Refused yeddiidiye leye to welcome anti iha dowaite the new year senatka usub. Senatka usub anti iha dowaite yeddiidi. At that moment waktagas everybody of kasta began waliba bilaway to laugh anti usa hesu and sing. To laugh anti usa kodu am anti usa gosala and sing. Oh one has Lancaster has a code iska dari ya bilaaw
لكن ونهابو انه مسلم انا دين تي اسلامك نين اغلا انتي انا هدوين سنتك اصب او اي تانك ويلدن مايا ان كستو علماء اسلامك دين تي اسلامك كحال دير ايو روغان حتى نولا انا كديغانو ايو ونا آمول لي أنه يو نين شرح آيان ونو دغن سيدان أولي بأتا أنتي حتى الليلة المعراج هامين كل النبو محمد عليه الصلاة والسلام للدلمي وقتها كباقن حتى أنتي إيد انهاين اسكدافة أنتي سند عصب أو معانيه داد قالة عصوب سيدان إيد كويلدنا وليبا إسلام كليا There are only two fastes. Lama idud besa Islam kalay. Apart from markil kareba Friday. Jumada markil kareba. Ama ha jama wayo jama idu. Todobaadka maalinta jamaahad. Oli bang ata idan ata dadka muslimiinta ah. Shagooyinka nabsadaan dugsiya sidaas iyo walimada. Barkan لما ذا إيدت أوينا ميت فتران أتا إيد فترقة إيد أتحا إيد الإرو أن أكسبت مدي لك ريبا these two fastes لما ذا إيدت مدي لك ريبا إيد جمهد أنا شاقنا مدي لك ريبا وال إيد لك والد ذا كلا هوبو كويان as many interpreters say سيدم مفسرين بدن إيوليين are innovations بدعو والدين تلاه كداريو نبغى جداليس أنا ما أرد as many interpreters say وركف عن سلم مفسرين بدن إيرايان أتحا عن فترة مركل لك الرابع أو جمانة هجوك أتا as many interpreters say سلم مفسرين بدن إيرلين إيد إيدو غسنعينو والعنعين هوب إيد لك ولدو are innovations بدعو همينك ليلة المعراج كده night of miraj همينك ليلة المعراج كنفتيس با عيد ما إيه but it's a great night for the Muslims لكن همين عيد إن كوين ودتك مسلمين تا أو أنت أنتيو معنيه وينين أما كشاك ين وقتجي للمتان كنبا محمد مركن سكست هاتو إنه لوجا دبردوها إنه a call welcome هدوين Hadawayoki dear and I. On Wednesday evening, Arbadi Fitki, we went to the Unwaliba Mbani, the town hall, the Gandega Magalada Mbani. It was Waliba Haite, the last day Malantenka Dumbuito Haite of the year as Senate. And a large crowd of people, Bulshib Bahadle, and a Bulshib Bilirin, Oddad E, had gathered here in Skokoya under the town hall clock. The Gandega Beletke, Melissa Adi Surunte. It said they would strike Waliba Tumasay to Elif in 20 minutes time. Tumila Masa'a am lisa heming nima labaatan dimi nga waqtiga hai. 15 minutes basi tumishan dagiga iyan adafti. And then madasey ku ba'dishe at 5 to 12 tumila Masa'a am lisa'a oshan dagiga dimi maddi ata am waqtiga iyi. The clock stopped sa'addi basurinti. The big minute hand galantuwin o dagiga da tiriyas am tiriyaw. Did not move Madagagan. We waited and waited. Unsugni sugni. But lacking, nothing happened to Walba Madin. Suddenly, Islamarkiba, someone of us shouted gaily. My Eri Lanki, it's 2 minutes past 12. Lisala Madagagad after you! Yaka gaily Lanki. The clock, Saad, Yen has stopped Wabi Surunt, Saadi Winay Tibamarkan Surunt. Kidagagad lay me. I looked at my watch. Saadaya fi riyari lanka goraga. It was true. Runga hayti. Saadda winga galdan hayti. The big clock. Saadda winga refused to waliba diday to welcome into your hardawayti the new year senatka usub. At that moment wakta gasna everybody of kasta began waliba bilabay to laugh and sing into usukoda wana. Has. Comprehension braces and composition. Fahan gabang I alifat yamilunka baradan. Comprehension. Waliba leerray hin fahanka leerray laakiin intii uu comprehension brace uu in gudubna asharka waliba leerray preposition of time ma ka sheekay
preposition of time نحوغ لينكا ساو ميلاياها وقت شاقها ماي كوميد ايه وليبا كميد ايه اون نفسد نفتية با كميد ايه هداي وليبا اسوارسان ايه ودنس داي ارقني با اون ودنس داي ماي ميلين لينشاني وليبا لينشاني هدي اده ترو ودنس داي ارباو اربا ميلك جانجو ام ايه لكن هوبو ان ارنا on Wednesday evening fiidkii arba ahayd arbaadasayow arbaa rukungu arbaa laysla ogyu ha arbaa madal ew ontaasay weliba sheegase arbaadasay arbaa ku goone ee arbaahya intii eeta oo arbaa meel laysku ogaay la seedi ama arbaa meel laysku ogaay la seedo doono intii eeta iyo tilmaamas on Wednesday arbaadi evening fiidkii arbaahed arbaada arbaadun oo on wadat on wadata arbaahya kala ka gadiisanta arbaa laysla ogyu oo fiidka say ka go'an fiire kala howna weldana preposition of time may kamid nagade waliba kamid nagade kore onta naftiye madi iyo wadata taarik go'an oo maalanka jaangon tusaale obun erna hoba tarahta bilo markii aad sheegas bilo waliba era korte december era kort bilil tumi lamaad october era kort september era kort okay mayla ka dare markan hobi iyo maalin gohan wadana bilo waliba lan isticmaalay meelayaha la eraw in september We went to abroad on a dibadda ambani in September. We will fly to Perth. Magalada la raw Perth oo ka taal Australia doofadoona in November. Macni bilo ina leen isticmaale markaasay intaasay oo bilogasay ilaan waqtu waa bilho baad aragdu ama hata sanad kooba tare in a year yali leey in markaasi meelay leen ka saw waqti sheegu preposition of time hanaga noy onta nafti aan naga noy ontan hoba ada bil maalan goon ada kiraasu in man isticmaala ona la in isticmaala salaan wali bilata I will travel an wali bas saf I shall travel an wali bas safara doone ama safara doone wali bas safara doone April bila April maya I will travel an wali bas safara doone on April 27th April 27th ya safara doona maalan goonga kiirti markaas su'aalaha markan habaas wali beeta may in link isticmaalo way bil oo in April malling arway mailing arway in April wali baling arway meelayaha markii us in waliba la isticmaalay meelayaha markii waqtiga ay ko gohanayna oo maalinka gohanayna hoba bil la eeto in April I shall travel in April April la safar doona laakin April 27th maalintaas ay gohon hoba da sheegasu in meel ka bahas on iyo la isticmaalay waliba la ta I shall travel on April 27th labatan itodobaad April la safare ho ada muslim etana waliba ka daraase if Allah wills hadi ilahay usud rab fada amaba waliba rekorte in God's will ama wali rekorte if Allah says hadi ilahay us karala nagado erra if need be he even forbid rekord sarbebhan haddii ilaahay er waliba taweyntii xoogaha ana tacliiqii preposition of time markan aan gudubnay comprehension price and composition fahan gaaban ee alifat answer ka jawaab la kaari this question is su'aalagoon ka jawaab in not more than walan ka badana in 50 words content eray walan ka badana in su'aalagoon ad leeki ka jawaab ko where ante did we un go on bunny
on New Year's Eve. Sanadkii usubaayay. If erekas walbarakaysanga badan la isticmaalay. Laakiin hata meelum baraka ma taalo sanad cusub. If madona abuu hawil ere. Waatan ololay if life isn't exist hadii usu jail in jarer lahayn. Adam peace and place of Allah be upon him. Naba eden. Ama naba Adam naba gali in xariis kor. Ee haato shouldn't get out of the paradise. Jannada ma ka baafana. And if abuu hawun ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay raali ka noqdo. Wouldn't feel jealousy. Masir ma dareema lahayn. Markan if madona abuu hawil in isticmaale. Hata wali ban la jeedana dabaaldegi sanadkii usubay. Where until did we go on Ambani on New Year's Eve? Sanadka cusub dabaaldegay inta Ambani. Aluminium. Wali balana. Iyadoo su'aalo la ka jaan gooyan. The New Year's Eve. Sanadka cusub dabaaldegshay ama damaashaadyay. We went to un waliba Ambani inta Ambani. The town hall. Degan deg magaalada Ambani to the town hall. Ambani to waqtiga gadaala marsada korta. We went to the town hall. Waliba un Ambani degan deg beledka Ambani on the New Year's Eve. Lambar lama. Where ante may waru me where me. Madoyin do kamaasay hadde hali afyu insanka gifu kore. War hayena there meles. Meelaseyo hayana ama rogenaw. Many people dad badanga meelasey rogey. Dad badanga meelasey haye hobal kaara. Dad badanga meelasey rogeyu. Were there many people there? Maani were there hayana many people dad badanga hayana there meelas. Meelas dad badanga rogey or not misim rogen. Jawaabtu wali buwa. There were waliba roogay many people dad badan roogay there meelasay. Number 7. In how many minutes mega dagiga would the town hall clock saad degan deg beledka ka taala mega dagiga strike iyo ka tumasi ama markaasay ka beganayti 12 lit saaminnima ma eraan madas. Waliba lana it would strike waliba iyo tumasay 12 in 20 minutes. Time. Waqtiga. Lisa labaatan daqiiqo dhimanga haay. Afar. At what time waqtiga did it stop? Ama surunti. Saada ama surunti. Waliba lana. At 5 to 12. Adon meel leel baan surun. At 5 to 12. Lisa oo shan daqiiqo dhiman the clock stopped saadi surunti. Lambar shan. Did it saadaasayow refuse iyo may saada wali diiday saada may diiday to welcome intii aad dhawaatay the new year sanadka usub intii aad dhawaatay diiday or not in bonaytayow mid diiday. Did it refuse iyo may wali diiday to welcome into your doorway to the new year, Senate Usub or not, Miss Medin. Walibalana, it refused a walibadi day to welcome into your doorway to the new year, Senate Usub. Lambert Lee. What did my, the crowd, ama the crowd is the crowd, Lama the aircourt, my well, Bullshit Marna Collective, who bothered to one, Shelen Lama the Walangade. What did the crowd, my Bullshit, do a so bidi, then? Madaaseyo ku baadashay. Every bad of caste began waliba bilaabay. Of caste waliba bilaabay to laugh anti uso kooda and sing one has len yowa. Key structures waliba waha furaaga dismayalku. Key structures waliba la irray furaaga dismayalka. When eme did you other arrive eme koiti? I arrived and waliba koyay at 10 o'clock. Tumun sa'a wa koyay ama afar sa'a ya koyay.
waqtiga lamba sidii usan kasaw jumladun when did you arrive ema koyti simple past tense laakin wali bal raadiyo haye oo la weydiyo haye intii uu nana bara preposition of time meelaya waqti sheegaha atna kamid at preposition of time way wali waqtiga tilmaamas at yen saado I arrived at Waliba Anakoi. I arrived Anakoi at 10 o'clock. Afarsa awakoi. Read akriya lakari. These sentences jumladogun akri carefully si tahadir leng akriya lakari. Pay close attention. Ada katahadir lakari to the phrase. Phrase ka wala lenka. So phrase waliba lera hiin. Kohdo ereye eh o iswudadan. O liska disayo ma'na subiya wala lera. Liska kakabaw. Lakin phrase alinka sedatka. Nahwaga ka saw ama ingriska read akriya lakari these sentences jumladogun akri carefully si tahadir leng akriya lakari pay close attention ka tahadir lakari to the phrase kohda ama phrase ka tahadir in italics of fartaj jifta kajara phrase ho bada hordang hanka barahan barana hata baradas ho ada ma'nihi baroyla hayti ok hili moodu jati hata hili moodu rma wa soale arab may wali regay wali bataray lojar wuse wali barana ho alla andid nib hili moodu rma wa doon tawari ho alla andid nib hili moodu rma wa doon ho ilahi andid nib markan hili moodu tata hayti inti ada af mayka barata phrase hatakin rumawas read akriya lakari these sentences jumladogun akri carefully si tahadir leng akri pay close attention ka tahadir lakari to the phrase ka in italics of fartaj jifta kajar ka tahadir can we can un waliba awoodo korna use inti una an isticmaalna phrases phrase-yada wala linka saw ama kooxo erayo iswadadan inti leng isticmaala waliba an isticmaalo korne la kaaray like this hang hato to answer inti ka jawaabna question su'aalo beginning with hanasay oo ka bilaawda when macni phrase-yada waliba an isticmaalo korne hang hato si un ka jawaabna su'aalo ka bilaawda when su'aalo markii ka bilaawdaas si un jawaab an diibna phrase-ka an isticmaalo korne la kaaray ha wali balena markan I anna wali balena phrases with at ayaa la ka baray markan kharis phrases with at macni phrase-ka awdada at meel kalena inin batay preposition of time leel ka jara wala nahwaga linka saw preposition yalla ka baro hay I and always markasta leave waliba ka bahay home leave madona guurow ka bahaw I always and markasta leave waliba ka guuray ama ka bahay home idatiiday ama gurigay ama minkay waliba ka bahay at 8 o'clock ha lama saa iyo ka bixi ama siyeed saa waa ka bixi I an begin waliba bilaaway walk shaqada waliba bilaaway at 9 o'clock sidi saa waa ana shaqada bilaaway I an work waliba ka shaqeeyay all day maalintii oo dhan shaqeeyow I work ana shaqeeyay all day maalintii dhan shaqeeyay an oven badanana get waliba helay ama anbahay home idda waliba seeday late madoo damba ama waqti dambe seeday at night haminki oven ereykun dadna waliban ka dhawaageen often lamba sidii usujeeliyo lamba geedagii abuur lay intii miraashay galantiska gurudo ogaado mahayne okay lamba sidii usujeeliyo hasan hubro male mayri regay waliba taray lamba kitab shay nacam nacam anka taa la weeri hasan hubro
siyaasadda dalka madii isufa fiiriyey weli beeray lamba kitaabshay. Nacam nacam aan ka taalle eri. Markan lamba dhawaagii isufadu oven iyo oftenga ayaa kii isufadow yagaadade. Weli ballana I am undergoing phrase within iyo laka barohay. Markan waliba baranay atawa intilling isticmaalow a preposition of time intilling isticmaalow at waqtiga saacadde ah i hamin ma'e makrabiya at evening in evening way lakin at at night phrase within iyo baradan I am an going out binanka injeda now hata binanka injeda I'll be back hanagada don I'll be there soli balak gabi I will maani I shall iyo will la ka gabi ilen I we sharca ahaan wali bal siye shall madamada wala raga dad will iska isticmaalo laakin I we shall qadayn inta kale will markan wali balna shall iyo will markii lamaada bal la gaabi wali bal laan gaabi il I'll be back an hanagada doon macni I'll be an wali ba haado doone back ko gadaal eh macni hanagada doona wali ba hanagada doona in 10 minutes to mandagigi hanagada doon or bonito in half an hour saad hafshe ama saad barshe hanagada doon ho ilaahay er yaka daran markan gadaalan kanagana saad markii iyo kaamil eto oo dhameystirantada at iyo ling isticmaale sida hata aad arag wahayt kor at 8 o'clock aleri at 9 o'clock aleri hoba daqiiqo macni saacad buuto ba ka yarta daqiiqadoogo i wali lamida atana in iyo leng isticmaale saas isla goranayn sida hata un araga haynoba I'll be back in 10 minutes or in half an hour mal erna I'll be back at 10 minutes mal erna at half an hour mal erna waqtigana preposition ka saas iyo leng shal siya in iyo at the second world war dagaalweynagii lamaad ee adduunyada began waliba bilaawday in 1939 kun sagaal boqol soddon iyo sagaalkii bilaawday and ended walibana dhammaaday in 1945 kun sagaal boqol afartan iyo shanti iyo dhammaaday lisani dareeray ha haye may meelun markan ka faa'iidaan siniyana in iyo ling isticmaale sida meelun una ka aragayna atamalan isticmaalo many tourists dalxiisayaal badan kam iya kooyow kooyang ma eh iya kooya simple present tense yu dhacda mar walba dhayaaso teegmu sharciga afka mayka hoob una gaabilna many tourists dalxiisayaal badan kam iya kooya here meelun kooya in summer waqtiga linka saw summer hadde macni qaaradoogu hata sida Europe iyo America iyo Australia iyo Africa iyo misle summer laakin afka mike rasmiga ah ma ka sheegna waqtigu afaru spring gole balere google ere autumn deerta lere winter hagaay ka lere summerna jiilal ka lere markan summer wa inta badan wal israasanya laakin winter meelo una kalena hagaay una lena oo hagaay kirniin gubudaayo beero baruurada madi eta hagaayni gubadaw oo tinjirtana iyadoo tirqaha tahbiidini gubadaw wadama bersho adduunyada galbeedka barafan gubade iyana hagaayka markaasa inkasaayan markan si kastooba haato samar waliba leeray waqtiga kuleelaga eh imboonayto jiilaalka una nin eeye hoob una deegaanka infiirina soomaali may wali balanna markan many tourists dalxiisayaal badan come here meelun kooya in summer hagaayka in summer jiilalka eri lahay they iyo usually badana iyo badana kam waliba kooyana in july bil july la raw and in august iyo bil linka saw august kooyan
meelung an hordhan waliba han sharaxay bilo until in isticmaalo hoba maalan ka gohnayna in meelung atoliba ka arag waaytana in July in August bilo kalena la toolayo sitamaanka la toolayo hob hadde maalinta ama waqti linka gooyana afarta hillina istow in summer hoba da tari in spring erakorta oo guka eh in autumn deerta in winter hagaayka winter madamado afkay winter ah ka fokoday arag u hayte ha jarmalku winterka okay many tourists dalxiisayaal badan come here iyo meelin kooya in summer hagaayka kooya they usually iyo badanaa kam waliba kooyana in July bille July kooyan ama bille linka saw luulyo aftalyaani leh tan ku weldani bille magaashe bille todobaadu and in August ibille siyadat August it is waliba ata very quiet to macni to eed and degangu here meelung eed and degantu markan ha jawu faylu in winter waqtiga winter kalinka saw oo hagaayka meelung eeda aan deganta the hotels hotel are often badana empty firaagu wal rooga male walka tabiyo gobo bachar the hotels hotel are often badana empty faarugu in february bilil erow febraayo oo e bilil lamaat maya january bililinka saw january oo janaayo talyaaniga ka qaadanay un bil koowaad ebru february bil february ebru and in march ibil saddexaad oo mars linka saw aragayte bilogi kulli mailing isticmaalay in I'll see you at the araga doon in the morning xiraabta ka araga doon I can't see you ana ma ka araga kor In the afternoon, asarka maka araga koro. Ama galabta maka araga koro. Or, mbona ito, in the evening, ama fiidki ama makrabki maka araga koro. Mailing isticmaali in arago hayt. Phrases with on. Iyala ka bare. Phrase sida o with the on. Preposition time ala ka jara. I shall see him an araga doona usu on Wednesday. Maalanta arbaade e araga doon ha waa arbaa la ogyu arbaa hadareertu la ogya fudaani hayte I am not free ana faraaga maihi on Tuesday talaadada faraaga maihi on bonayto or Thursday on bonayto maalanta kamaysta e faraaga maihi lamaadaba ona la ka dari ontaasi markan waliba tilmaamase arbaada say ama talaadada say ama maalanta say maalan go'an intiyata oo kam iska sangayn my brother walaalkay will arrive kooyi doona from waliba kooyi doona germany dalka linka saw germany iyo ka kooyi doona on april 27th labaatan iyo toddobaad april bilil erow iyo jarmalka kooyi doona april shaleedii hoo la erf lahayn my brother will arrive from germany walaalkay jarmalka ka kooyi in april erfani oo bilil la ka kaayo april iyo jarmalka kooyi laakiin meelun maalanka la ka dabaqi markaas in malan isticmaalo bil on iyo ling isticmaalay meelaya my brother walaalkay will arrive from waliba ka kooyi doone germany dalka jarmalka ka kooyi doona on april 27th labaatan iyo toddobaad april he will us ha return waliba nagada doone on May 5th shanta bil majo ama May yan naga doon d other phrases kale na la baray marna baray markan waqtiga lay ka saabsan the shop is dukame are open furunin from waliba furunin 9 till 5 sidisa ama sagaal ka hiraabnama inti tumi kowsa ama shanta galabnama iyo furunin It rained roba gubadi heavily si ulus ama si hogan ya gubadi roobka during intii la ka guda jaray the night
the night habeenkii. نحو كلو ميلون ولي بالليرهين لكن حتى ولي بالكي تساي وقتك. He will not arrive اسمكو يدون until 10 o'clock انتي اللي كديرو تومنك اما افر ساع ساع. Exercises هكدي ورقادة ليليو. Answer كجواب الكاري. This question is سؤالوغون كجواب in the on the passage او غرمضة كورسارن. Go. When did you go اما امبطي the town hall دغان دغ بلدك اما امبطي وقت ولي بلا فضاها preposition of time انتي جملة ودت جواب تاضح كترت ولي بلا نا. On Wednesday evening أرباب فيدكي we went to ان وليبا انباني the town hall دقان دقا مقالة انباني لنبر لما. When would the clock when اما would the clock ساعة دحايتي strike انتي اتون تتو الف لساعة when اما would the clock strike تو الف وليبا هايته وليبا لنا. It would strike 12 in 20 minutes to 12 tuma illa masa ama lisa oo 20 dhiman intii iyo garac dayayd oo digti digniin dhibt. When did the clock msad stop surunti 5 to 12 lisa oo shan daqiiqo dhiman the clock stopped saadi ba surunti. B. Sabalay gigliya lakari. The correct word is ereyo sahde e gigli in the following sentences jumladu haddar eran. He has gone abroad. Usidibida mbahi. He will return. Hannaga da doon. May gigliyani melin. In at. In ye gigliyani. He will return usualiba hannaga da doon. In 2 years time lamasina gudashi. Saturdays. Sabtu. On Saturdays, Sabtiya, I always an markasta go waliban bahay the market. Ayamo ko bedelan ni. Suga an go. Suga an bahay. Lambar said, I never go to an mar. I an never Madonna go to min bahaw the cinema. Shalemada Madonna min bahaw. In the week in illegally melas sitmanki salaamada madona min baaw saasakin wrong. Number 4 he ran usrore 100 meters bogol roryu past you run markii ee ata past you markii present atana ama infinitive run he ran uswali baroray 100 meters bogol meter roray in 13 minutes second isalata in igrias tum isid il breaks yak rori shang. I can't see him an ma araga koro usa meeling may gliyan waqtaga in at il gliya. I can't see him an ma araga koro usa at the moment hadda ma araga koro. I'm busy anna mashgul sanata. My birthday maalintay dhalashada ah is waliba ataa mail galiye meelan ina la galiyay ata la galiyay ona la galiyay november ataa leh hebilo maalmo adamay maalan adan ingiriis adan manerne bilo hal galiyoy in ha kaari laakin jumladda markay ada aragdu bilka aragda bil gadaaliye fiirihe ho maalan gohon taala i ho kala هو مالن غوهن تالو مل غلي كور ان ولي بل غليي اون هو لكن بل شليدي ات مالن غوهن كدن باين ان ل غليي مال ار كور. My birthday is in November 7th مال ار كور ولي با سهنا. My birthday is on November 7th دار شودي ولي با اتا todobaad November ho laakin bilile etana mal erkor. My birthday is on November wari basahana.
My birthday is in November. Markan meelan ona la geliyata. My birthday. Maalantay dalashoode e. Is waliba ka baaganta ama eta. On November 7th. Tadabada Novemberu. I was born an waliba daladay. Ona giliyane hatana maya. Sanadka mayla kaari in gili. I was born an waliba daladay. In 1948. Kun sagal bogol afartan isiyedki. Wadogba eta. Ya. Yeah. Lakin. Walbarashoode madona malka dogowow. Walang wiina daya malka wiina daw. Ata unna hoba Somali anna. Khaasatan lang wiin oo walbarada amaskool fadeaday bataja ama wallin likaw mun aragin. La yaabana. Ama laddu madana. Madan bahan walaas. Adunya da firiya. Anti naftako bahas anti adu walbarata wajibu. Wanaagna adu soopida. Ma imahayna hadiskan. Hadiskan nabagla kawari inti usa'ari. Khiyamada markisa adiha mugu taha dawta geed timireed lisin ii walika badan alaka ame maha geed timireed xataa tilaale eri aaa adduunka neda maadu haay wala laabu haay daara guhaayt maylin lijeeda inti wunaag ada soobid imar walba wiinan ii da ii mkirin walbarashoodana sidaasu the days maalamo are very short eeda anga gaabanyin Meelas may galiyaan in iyo la galiyay in December. Bille la eraw December maalmo eedan ka gaabanyin. Wallahi roo. Meelun una roogna baata saase. We arrived on waliba koyne ilan buga galbeedka laka gori. We arrived on waliba koyne at the village. Tuuladiya koyne. Ama buuladiya koyne. Buulu. Matuulu. Late. Go madadambe koyne. Meelas may galiyaan in iyo galiyaan am at night. Haminki. Waqti dambe koyne buulada we left on waliba katabnay early ha hiraabudka katabnay in the morning yele remelese in yele gali hiraabti I shall not hear an madeega doona from him usu walba ma ka deega doona melese mayle gali I shall not hear from him an usu walba ma ka deega doona ona la gali ina la gali at In tomorrow, Brieto. Right, Gora Lakari. The sentence is jumla that Gora using ado istimalas the following. Hang hadarerang. Adi disas. Anahla halito. To ilami kutse. Begin bilawo. 3 o'clock. Sagal saame se disaw. Waliba erakorte. I begin an waliba bilaway. My job shagaday waliba bilaway. At 3 o'clock. Se disa. Ama sagal saa. Both hagadasho shop dukaangu from till ila ii waqtagaasu children awlaadu school morning hiraabu finish waliba waxaan dhamaayow haye walk lugaayow kal ere lugta went church kaniisada lere kaniisad maya ka horjeeda mosque masaajid markan masaajid iyo kaniisad iyo temple mawlaaga Mawla Muslimka naato qaba meelo mawlaag liktu kido laakin dadka budistiyasha temple ay raayeen special difficult soliyaaba gaaske adag any not any and no ya bradan we can answer ka jawaaba korne la kare this question is su'aal uun ka jawaaba korne in two ways lama jidan ka jawaaba korne both answers lamaada jibaabud bu mean waliba la macnaayeen the same thing macni hal sheya macni macnaasho li jeeday question su'aal is there any tea wal shaahi eh yak jara in the pot pot dheru laakin dadki hore dheriyaalka soortana suub sada jaran dheriyaalka shaahigana suub sida jaran markan waliba lana jalmadku Is there any tea in kasto jalmad kital ero? Is there any tea in the shop in the boat? Dariga shaahiga wal shaahi ek jare. Answer jawabta. There isn't makajaran ama makajare any tea wal shaahi e makajare in the boat. Jalmadka ama dariga shaahiga. In bona ito oliban ka jawabu korte there is no tea shaahi makajare in the boat. Dariga. Is there anyone?
qofaka jare ama qofa rooge at the door ilbaabka qofa rooge. There isn't ma roogu anyone qofna ma rooga at the door ilbaabka. Inbonay ta waliya ere korte. There is no one qofna ma rooga at the door ilbaabka. Is there anybody qofa at the door ilbaabka qofa teegana? There isn't anybody qofna ma teegan ama ma rooga at the door ilbaabka. Tii hore layla macne ta macnahan. There is nobody at the door. Lakin jawaabta shal gadisin jawaabo yalla ka soo hay. Is there anything may wala ka jare in the box sanduuq? There is nothing in the box sanduuq walba ma ka jare. And bonay taw, there isn't anything in the box sanduuq walba ma ka jare. Did you go at ambatay anywhere? Meelna ambatay yesterday shalay. I didn't go an minbana anywhere. Meelna minbana yesterday shalay. And bonay taw liba erkorte. I went nowhere yesterday. And we'll not mean banish. Exercise Leiliu. Co. A. Write oral carry. Negative answers. Jibabuin. O did me gor. Negative may at did mu. Answers no libo jibabuin. Write oral carry. Negative answers. Jibabuin did me gor. To this question is. O. Sualogun. Manihi. Hakor jeedan macnihi su'aalo ugu jawaabasho oo diidmay qor in two different ways lama jid oo shal gadisna qor ko have you any money adu wal beese ee haysate jawaabtu koowaad ma iran I have anna not any money wal beese ee ma haysato jawaabtu imbonay to wali er korta ha I have anna No money. I have not money record. Ambonito, I have not any money in record. Well, be say myself. I have no money in record. Did you go at Ambatay anywhere, Mela Ambatay, in the holidays? Fasahidi. Well, be record to him. I went. I did not go anywhere elkort an meel min bana in the holidays fasaxyadi in bonayto wali be elkort ha I went nowhere in the holidays fasaxyadi meel min bana number 7 did you buy ad hagadatay anything wala hagadatay this morning hiraptum I did not buy an mahagadan anything walba mahagadan this morning hiraptum in bonayto wali elkort ha I bought nothing this morning Raptum walba mahagadan. Number 4. Was there anybody present qofa hadir hayayu when the accident madishilka happened diyay? Waliba erkorta ha. There was not anybody present qofna hadir mahayna when the accident happened madishilka diyay. Am madishilka di. Am bonayta wali erkorta ha. There was nobody present of nahadir mahayn when the accident happened madishil kadi b change badal al kare the form qabka of this sentence jumladogu he hasn't any hobbies usul barwada ama leh ma in badal korna he has no hobbies usul barwada ma leh korna he does not go anywhere usumelna min bahaw he went nowhere usumelna min bahaw in badal korna He does not see usma aragaw anybody of nama aragaw wali bandel badal korne he sees no one usma of nama aragaw he is not interested usma hisayo in anything walba ma hisayo except food madil kareba hunguruga hunguru le hisay manje toru wali bandel korne he interests nothing He is interested nothing. Us walba ma hisayo except food. Madin guriga la kareeb. Arday asharki ka ken sagalad oo in waan sheehay a call welcome. Hadhawayo ka diirnaay ama hadhawayo ka diirnaay meelunga ninka agi. Hoob aadan baahta CD gun shanta qarad meelo baad roogtan iyo kala hariir fadlan. Sugo beeslan ee may imaatri. Then luflufate@hotmail.com. Wali banab unoona si degdeg ah siin ka deersi aan ahayn hoobuna hanoo dalbatan meel walba siin roogtan hadii la heer
naftay in naftin waliba dardaarmahay obsiiday ilaahay may weelay dhammaanteen waliba kuwada jarnaa safka dheer oo geerida amalkana ilaahay dartiis aan qobay ilaankan aadan ama falaas daraadiska arag u ahay seheedana badsoy safarka eedan dheeriye xamuulkan iska yaraay kalkalaagala kora doona koo eedanka kanga ballanteenna fardowsu fardowsa.